طيب جدي جبلش الجرحاتيس أرش جاينا دحدحات كيهين تجعلك كسع ذا بقدركين يقول اللبد وحريرين هيا بيش السبير أول قاب كي يقف العريس يشرك برعاء يبيش جرحاتيس قاب كي أيوه الله وارسكب العمل إن وارس هو كوبي نعمل فما دارين ما أنت هو قلبك كوبي ما قال لنا ما سكوبي بروح لنا وهاي وحوي أنت رفلانجين بدنا مباهنا والسلام عليكم ملا توقتان بآد بردي سلامية كل انتها بانوحي سبطان ايام مركلة السلام نقل وراكسن سود ويادة برامج كسيش يرقلية ملفق مقرسية ما انت قلوب الله قال لنا نوحا كمي ده الشركي شلال الوصول ببقبيين كبال كتقدير عاسبتي سبرعو وما انت باقي دي اكسو توابين بيراها كلا صبير اول يقر حدس ما هاي سكا كسو توابين مقالوين عصوب وهو انتو قبتي او اي كمي هاي tuuladii uu ka soo jeeday boqorbuur madow waxba qarin karmayne boqorbuur madow nabadgelyadii meel baa leenahay isagana nabadgelyadii meel nabad baa aan macaan nabadgelyadii meel baa leenahay deegaanka beesha garxadii soo maran habaabiyay shirkii shalay lagu soo gabagabeeyay burco iyo beesha subeer awal oo si gubernimo leh uga jawaabtay qodobadiina sidii ahaayeen u qaadatay gubernimo hiiliyahooda waa nudi garab taaganahay yiraahdeen عدد جدران محيط نبات ما نو تاجن هاي وانا ما تجمع يبار دين سوق عادنا يا كم هاي قاسي وادي جسوي بيجي لما كي عارك تصبي يربكم كتاب جيسا هذا كي هو يبرر له هذا كي أولاه هنجي بور تبيري لا بحاي بير كوك سوني هنجي بار قبيلة يي كل كلاي بير كوك سوني بح إلا ما جورت يبود البيسي بس على سنين يبقى يتري بير كوك سوني lagu kala baxnayo meeshan meesha waa lagu kala baxay waxa weeye nina wuxuu siyaasadeeyay go'aankii dalkiisa iyo umadiisa deegaankiisa lagu difaacay lahaa uu siyaasadeeyay oo guri iyo kursi dhaafsaday nina dalkiisa uu daacad noqday arrintan sheegi kara waa intaa weeye nina dalkiisii buu khiyaameeyey maanta nina dalkiisii buu difaacday warkii waa cad anigu runtaa igu timaadaan anigu waxba ka qarin maayo anigu runtaa ayaa igu timaadaan gaarsiiyana وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك waan ku bogaadinaynaa qodobada shirka iyo shirkii nabadgelyada ahaa ee ka dhacay shalay lagu soo gabagabeeyay gobolka Tabeer qodobada uu ka hadlay waxa ka mid ah in labada dhinacba ay dhex ka yihiin waa nabadda halkeynta la buur madow nabadda ku baaqaysa shalay maanta tuuladeedii baa la gubay jifadeedii baa la gubay oo dab la qabatsiiyey afayeenka guddiga beesha garxadis wuxuu gabi ahaanba marin habaabiyey baaqii beesha burcaayshare kasoo saaray gobolka Togdheer ee caasimadiisa Burco waxaan u sheegay in beesha Burco nabadgelyo qaadatay waxaad ogtihiin isla maanta in la gubayo magaalooyin ku yaala gobolka Sanaag ilaa xalay gobolka Sanaag ciddaan ogeyn haddaan u sheegayaa waxa la gubay tuulooyin xalay tuulooyin baa la gubay waxaana ka mid ah tuulooyinka tuulada u deganaa tuulada ay degan tahay jifada hoose ee Boqorbuur Madow baa ka mid ah hadalkii shalay suldaanka guud ee beesha bariga Burco uu jeediyay waxa ka mid ahaa walaalka oo dhibtaada ka damqan waayay waxba laguma falo hadalkaasi wuxuu u muuqdaa mid ku socda cadowgude qaabka uu hadlay waa wantal uu wantalay suldaankii uu wantalay beeshii uu wantalay qaraarku ka yimid ibrada iyo qaraarkii shalay weyn wada akhrinay iyo qodobadii ka soo baxay shirka laakiin beesha afayeenka beesha garxadis sidiisii ka duwan buu uga hadlayba qodobadii meesha ka soo baxayba maahay qodobo kale uu ka hadlayba maraa isagaa ku daray dee anagu garan mayne cadowgude ninka cadowgude la yiraahdo hore waxa loogu taagi waayay markii salaadiinta laascaarood garaadada laascaarood markii shirka loo qabanayay cadowgude ninka la yiraahdo waxa loogu taagi waayay markii nimankaa garaadada ah nabadda loogu baaqayay inuu ka qayb galo guddigii maxay ahayd nabadda xidhisay inuu ka qayb galo ayuu diiday maantana nabad buu ku baaqay halkaa maxay idin ka baxay arin habaabin ma tahay shirkii
iyo qolobada shirka ka soo baxay waadaa markaa de wanaagay waxa la diin sheegaya nimankaas horta waa walaalaheen waxay soo saareen iyo go'aankay qaateenba meel ay naga tagi maayeen anigu saddex qodobba waxba ka gartaa maanta walaalaheen garxaajis kursi bay rabaan inay ku fariistaan oo siyaasad baa ka dhex hadlaysa siyaasad bay ayay kaga dhintay siyaasad bay ku dhabeeleen ya guux iyo kursi unbay maqli karayaan walaalaheen maanta kursi siyaasad bay kaga dhigtay kursi kursi bay ku dhabeeleen saddex qodob unbaan soo jeedinayaa war maanta haddaad wax doonaysaa kursi inaad ku fadhiisataan cadaawad cusub ha shaqaysanina walaalihiin dhinac ka raaca waa kow furaha ha iska dhiibo garxajis hadduu rabo inuu wax helo kursi hadduu rabo inuu helo dalkiisa ha horaysto oo deegaankiisa ha difaacdo waa kow qodobka koowaad qodobka labaad waxay ahayd inaad iska aamustaan haddaabad sidanba u hadasheen anigu waxaan jeclaan lahaa inaad iska aamusnaataan oo sidiinii hore u asturnaataan baan jeclaan lahaa saddexaadna waxa weeye shalay suldaanku u hadlay oo waa afeefku soo dhigtay wuxuu yihi ninka maanta waxaydin tari waaya idin garab istaagi waaya ama idin dabqan waaya waxba ha ku falina wuu yihi markaa codka halkee ka keenaysa meel buu yihi qodobka saddexaad yaan codkan aad raadinaysaan iyo doorashadan yaa idin dhigaya dalkiiba dagaal buu ku jiraaya war niman yahow furimaha taga waa taladeedii ugu dambeysay